koow markii koobaad oo kalluunka badda laga soo saaro waa inaad horta nadaafadaada ilaalisaa gacmaha aad galoofiska gashataa baalkii oo hadda sen kan ii xeran aad xerataa kadibna aad kalluunkii soo qabatid marka labaad waa inaad kalluunka horta caloosha ka saartaa sifo uusan u qurmin okay waaye san inuu maraalaro loo baahan yahay gudihiisa macnaha bakteriyada ee ku kicinaysa haddii caloosha looga tago bilmatel wuu qurmayaa shaygii ama wuxuu noqonayaa kays sidii soomaalidu u taqaano marka muhiimaddiisa waxa waaye haddaad caloosha saas ooga saarto oo aad meedho caafimaadkiisa waa kuu okay kadib fridge iyo waxaad markaas la damacsan tahay waa u adeegsan kartaa marka saddexaad waa inaad kalluunkii madaxa ka goysid jarjartid cusbo aad mariso kalluunkii waa ii nadiif hadda waxaan rabaa inaan cusbeeyo ama aan qalajiyo sifo uu kalluunka isbeddel u sameynin cusbada waa inay shiidnaataa si ay kalluunka jirkiisa u gasho oo markaas uusan u qurmin naftirkiisa cayayaan kale uusan u gelin marka saasaan leeyahay kadibna hadda shaqadiisii waan u dhameeyey marka afraad oo ugu dambayso waa in aad kalluunkii oo cisbaysan aad qaadid meel nadaafadeeda dhammaystiran tahay inaad saarto ood ku qalajisa saan markaad u samayso saddex beri ayuu yaali karaa qoraxda saddex beri ka bacdi wuu kuu qalalayaa meel alla meeshaad markaas ugu talagashay buu kuu marayaa asoo nadiif ah oo wixiisii dhan aad ilaalisay mar hadduu qalalo saad rabto aad u isticmaalan kartaa haddii aad dalka u iibgeyninaysa iyo haddaad dibadda u dhiibanaysa laba waa okay intii loogu talagalay nadaafadiisa wixiisa dhan waa u dhammaystiran yahay cusbadiisa wuu qabaa saddex maalmood wixii ka dambeeyana haddee waa meeshii la rabo uu geynaa uu tegayaa.